odayaal iyo wax garad ka soo jeeda bariga magaalada Burco iyo Buuhodle ayaa shir uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida warkan ku soo diray wariyahayaga Muqtar Cabdi Jaamac kan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo wax garadka ka soo kala jeeda magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ayaa saaga ka qabsomay hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood waxana kulankan goobjoog ka ahaa Maxamed Saciid Dahabshiil iyo culimaadiin aadud fara badan waxana ujeedka kulankan u ahaa sida uu ganacsade Maxamed Saciid Dahabshiil uga dhaaran lahaa dilka kiiska marxuumad Saade Cali Warsame oo muddooyinka u dambeeyay lala xiriirinayay inuu ku lug lahaa iyadoona ganacsadaha lagu dhaariyay madashaasi ayna ku qanceen ehelada marxuumad Saade Cali Warsame odayaasha iyo wax garadka ka soo qayb galay munaasabadan dhaarinta ah ayaa dhankooda sheegay in wax walba ootuna loo baahan yahay in la xaliyo lagana fogaado wax walba oo isku dhac keenaya maxamed saciid iyo sambuur mid ka yana inaan waxba qabin anaguna waa isogeyn ilaahna waa nooga ummaduna waa ogeyd haddana waxa propaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ah hadi waayay sidii loo soo afjari lahaa ayaan u nimi oo halkaa u nimi alxamdulillahi rabbil caalamin maanta way soo gabagabowday waad naqleyseen dhaartii dhacdo konton dhaarood ah oo runtii dhaarmayd ahayd sharciina ah waxaan rabnaa in la qanco arintaas inay soo afgooday inuu baahanay oo inteeda joogtay goob joog ahayd iyo labada ardaa waxaan leenahay wixii meesha ka dhacay markhaatibaynu ka nahay qiyaamahana waa inay soo taagayo waa dhacaysa waana goob joogna waa ka ahayn arintaas waa inay soo afgoodaa oo halka ku dhamaata oo ninba wuxuu yiri gardabeed guguudanahay inaan wax dambe soo bixin iyo sheekooyin dambaanay soo bixin si wanaagsan oo sharaf leh buu noogu dhacay cuqdad baan nugu jirtay waanu xanuunsanaynay dilay kule beesha sambuur baanu u bognay hadda way naga baxda waanu ka bogsanay ilma Cali Warsame anaa u weyn waa ila qaban iyaguna waa ku qanceen waxa weeye si wanaagsan baan ugu qanacnay si wanaagsan baanu hadil kule arrintaasi inoogu dhacday dee awal horeba waxaan usayn dad baa idinku soo gabanaya seelo marxumada ku soo gabanaya dadkii ku soo gabanayana dee ka bixi waan u malaynaya maanta waxaan halkan anagu markhaati kaga nahay labada beelood ee Sambuur iyo Khaalid inay arrintii tashuuska ahayd ee la soo dhexgeliyey ay shareecada Islaamka isla qaateen xaaji Maxamed Saciid Dahabshiila uu shareecada Islaamku konton wale dhaarmayd ay kaga dhaarisay Saade Cali Warsame annaguna markhaati baanu ka nahay taa markaa ka gudbo Saade Cali Warsame allaha u naxariistay waxay ahayd fanaanad soomaaliyeed idinka inooga wax kii waxtar badnayn xagga taariikhdana waxa weeye madaxnimadana waxay ahayd qaran xildhibaaneed qaran soomaaliyeed oo soomaaliya oo dhan u ah halka uu Maxamed Saciid Ducaale yahay ganacsadaha soomaaliyeed ama afrika bay annaga noo joogto iyadaaba madaxweyne noo ahayd muddooyinkii u dambeysay waxay saxaafaddu aad u hadalaysay kulan dhexmari doona Maxamed Saciid Dahabshiil iyo qoyska ay ka soo jeedo marxuumad Saade Cali Warsame kaasi oo lagu soo afjaray tuunka kala dhexgalay labadaasi dhinac iyadoona uu Maxamed Saciid Dahabshiil uu sheegay in uu beri ka yahay kulugulaashaha kiiskii lagu dilay marxuumad Saade Cali Warsame Muqtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC magaalada Laascaanood.